waxaan maanta doonaynaa halkan idinku yeernay inaannu halkan ka marino qodobo muhiim ah oo ay ugu horeyso komishinka jooga hadda ee lixda xubnooda iyo xubinta aan la ansixin oo muddo hadal ka socday oo horena halkan labada oday maalintii dhowday ka hadlayeen ay u jeediyeen inay codsi ama soo jeedin u jeediyeen inay banneeyaan maadaama oo muran hadheeyey intii ay joogeenba muran hadheeyey oo ay taagnayd arrintii doorashada oo iyaga wax niban tahay oo xisbiyadii iyaga aanay isla fahmin. waxaan mar labaad ku celinaynaa oo leenahay xubnaha komishinka ee maanta joogay lixda iyo xubintii wadani aan la dhaarin ama la ansixin, toddobadoodaba waxaan ugu baaqaynaa inay iscasilaan, inay banneeyaan xafiiska iyagoo danta qaranka eegaya. waxaanu ka codsanaynaa inaanay waxba is odhanin haddii ay xisbiyada isla garan waayeen ku cadgoosta fadhiga ay joogaan. waxaan u soo jeedinaynaa wax walba danta qaranka ka weyn. waxaanu leenahay komishinku shaqadiisu sidaa ogtihiin ee qof waliba ka warhayo waxay ku xidhan tahay kalsoonida saddexda xisbi ee loogu shaqeeyo iyo sharciyada yaalla. haddii kalsoonidii dhaawac gaaray si kasta ha ku yimaado, waxa weeye waxaanu leenahay waxbayaynaan isjiijiidan, waxbayaanu hadalku inaga dheeraan, waxbayaanu qaranku muran intaa ka badan sii gelin. waxa ugu hawl yar idinkaa xubnihiiya madaxweynuhuna maalintii u dambeysay wuxuu yidhi waa sheega ugu muhiimsan hadday iyagu iscasilayaane iyagi dee anigu sharci uma hayan buu yidhi, laakiinse kamuu saarin meesha sharcinimada qodobka ah ugu horeeya hadday iscasilayaan inuu diyaar u yahay oo hadday iskood isu casilayaan. waxaanu leenahay marka xubnihii banneeya waxaweeye iscasila idinkoo idinku si madax bannaan ma aha. waxaan idinkun idinku bilaabay anigu shalay baan ahaan jiray 2007-2008 baan iska casilay san adigoo shaqaynayay, xisbiyadii ma diidin, xukuumaddana markaa isugumaanaan dhicin si publiga, laakiinse waxaan uun isku garan waayey markaan aragnay in sida wax u socdaan baan isku garan waayey. kadibna waan xubinnimadii iyo xilkii markaa gudoomiye ku-xigeenka ahaaba waan iska casilay, waxba umaan noqon oo anigana waxaan sharaf iyo karaam ahayn kamaan qaadin. marka waxaan leeyahay xilku wuxuu macno leeyahay oo weliba xilka ah qaadiga ama ummad la kala xukumayo ama ummad dhex loo noqonaya, ummaddii oo raalli ah, ummaddii oo diyaar u ah, ummaddii oo ogol inaad kala xukunto, ummaddii oo waxa weeye aad dhex u tahay oo dhexnimadaadii aan duraynin bay ayay macno leedahay. waxaan leenahay haddii laydin eeseeyey qalad iyo sax wuxuu doonaa ha ku yimaado, waxba ku tiigaali maayo. haddii laydin eeseeyey saddexdii xisbiba ay idin eedeeyeen oo ay ka timi uun ama saddexdii xisbiba yaanu labadii xisbi mucaaradku xisbigii kalena aanu waxba difaacinay uu diyaar isna u ahaa. waxaan leeyahay saddexdii xisbi aa u shaqayn lahaydeen haddaydan kalsoonidoodii haysan. waxaan mar saddexaad ku celinayaan leeyahay waxaan idinku codsanaynaa oo idin abiil garanaynaa inaad bannaysaan si aynu xal u gaadhno oo qarankeennu hore ugu tallaabsado doorashooyinkiina loo qabto. marka labaad, guddigii waxa weeye odayaasha ahaa ee isxilqaamay ee waxa weeye dhexda ahaa ee go'aamada soo saaray, waxaanu leenahay waa ku mahadsan yihiin go'aamaday soo saareen. warbixintii dambena waanu la socotiinay, halka wax maraya waxay saxaafadda kala socdaan mooyaane, wixii kalena waanu la socotiinay. dadaaladoodii waxaanu leenahay sidii awoodeen u wada, sidaana kalsoonida idiin siinay baanu kalsoonideeda u haysataan. iyagoo keliya maahe dhammaan waxa haldoorka waxa weeye reer Soomaaliland iyo odayaasha iyo dadka faraha badan ee u guntan inay arrintaa wax ka qabtaan. waxaanu leenahay waxa weeye darafkayaga haddaan labada xisbi mucaaradka nahay oan afkoodi ku hadlayo, waxa weeyaan idinkuna waa u dirantiin, waa u darbantiin wixii dan iyo maslaxada iyo sidii waxa weeye hawshaasi hore loogu socon lahaa. marka iyagana saasaan aniga ugu bogaadin iyo tii hore ay qabteen baan ta kalena leeyahay. waxa weeye go'aankii aad rideen iyo meelmarintiisii baanu idinka sugaynaa sidii aa uga shaqayn lahaydeen waxaa ka qaban kartaan awooddiina. waxaan ku saddexaynayaa madaxweynaha waan leeyahay usoo jeedinayo, madaxweyne dalku adigaa maanta madaxweynaha, adigaa jooga, labana isku heli maysid oo hogaamiye qaran oo ummadeedna inaad noqoto, iyo isku heli maysid inaad istiraahdo hebel ka aargooso ama hiirtaanyo qof aad u qabto ama aad cid u qabto inaad istiraahdo ku aargooso ama iska celi. madaxweyne adiga arrintu miiskaagay taallaa,
adiga laga sugaya xilki qarankoodu ku saaran yahay maalintii suugeen dambaysay aanu xafiiska xisbiyada kuugu nimi saddexda xisbi ee weegan gudahiisa maynaan wax furfuran iyo waxa dhaqaajinaysa may muuqanin waxaanu se mar kale kugu celinaynaa aday hawshii ku dul taala adiga oo madaxweyna adaa laga sugaya adigaanu leenahay waxa weeye hadaad qaban weydo de waxa weeye waanta gunteedu un iyo dalkii aad madaxweynaha ka ahaydun marka isagana waxaanu soo jeedinaynaa inaanu leenahay go'aankii gudugu gaadhay aad tiri waan aqbalay fuli adaa laga sugaya oo madaxweynaha waxaan ugu dambaysiinayaa taageerayaasha xisbiga oo aan leeyahay xisbiyada labada xisbi waxa weeye cod iyo wadani oo aan leeyahay wadatashigii iyo waxa weeye tala ururintii iyo sidii waxa weeye xog loo ururin lahaa ee la isugu iman lahaa way socotaa waanaga xafiiskan cod isugu nimi ee shirku ka socday waxa weeye waana sii wadaynaa waxaan leenahay taageerayaasha duqaadkiina lahaada waxa weeye wixii tala iyo tusmaana waa keeni kartaan xafiisyada iyo dariiqyadaa soo marin jirteen wixii kalena naga warsuga waxa weeye patientskiina iyo sabirkiina iyo dulqaadkiinu habato waan ogahay in badan oo tiraahda waxa weeye mucaaradku waxa weeye muxuu u qaban waayey ama waxa u soo kicin waayey ama raagsanaysoo leh maa bulshada la soo kiciyo maa kalna sameeyo maa kalna sameeyo waxuna lahay naga haya haddii ay dee teg hadday inta wanaag aynu ku doonayno ku iman weydo taa doonaysay tegi laakiinse intaynu ka taxadiri karayno ka warwareegi karayno inay cunfi iyo colaad iyo weji xun inala tagto ayaynu isku daynaa inaynu uga dabdhigno wejiga wanaagsan baynu marka hore ku baadi doonaynaa waxaynu weji wanaagsan ku helayno weji xun ku baadi dooni mayno waxaan leenahay idinkuna sabir iyo dulqaadyeesha suga oo waxa weeye waa idiin maqannahay inta aan nala joogin inta nala joogtana dee taladaaba qayb ka yihiin bulshada reer somalilandna waxaan ugu bushaaraynayaa ma jirto walow xisbiyadu ay isku mari la'yihiin madaxweynihii isku mari la'yihiin labadii xisbi inaan hawshaasu dhaqaaqin oo aan weli la isla meel dhigin oo taa aanu ka soo jeedinayno appealka ay tahay haddana waxaan reer somaliland ugu bushaaraynayaa ma jirto xagga xisbiyada mucaaradka ee afkooda ku hadlayo wax taagtaagan oo ama nabadgelyo wax yeela ama dhibaato ah ama cunfiya ma jirto oo ay xisbiyadu isticmaalayaan haddii aan lagu kalifin waa naga isfarayna in la dul qaato bulshadana waxaanu leenahay dareenkeeda lahaada waxa weeye inta dhexda ah iyo inta waxa weeye danta jecel reer somaliland wax leena wanaaga iyo samaa ka taliya aad iyo aad ba mahadsantii waa yahay xirs cali xaaji xasan magacaygu cabdirashiid cabdilaxi xuseen waxaa ka socdaa universal tv waxaad sheegtay inaad u soo jeesay commissionka doorashooyinka casila adigoo ku hadlaya afkii labada xisbi ee mucaaradee u cidiya wadani laba xubnood ayaa ku idinku jira xubinta ee cid iyo xubinta aan weli iyadu la dhaarin labada xubnood ma la kulanteenoo ma u soo jeesayna iscasilaan waxaad adigaaba sheegayay waa commission oo commissionku marka commission laga yidhaahdo waxay la noola sameeyeen xubnaha kale oo xubno commission aho waxaa loo diyaariyo loo dhaariyay inay dhex noqdaan marka waan ka wada codsanay waan u wada jeedinay soo jeedinta waan u wada diray hadday noqotona waan la wada kulmaynaa inaan la kulano hadday noqotona la kulano laakiinse iminka taasu nooma qorshaysna waxaan usoo wada jeedinay inay iscasilaan marka wax gaarno ama jiro waa mahadsantii mahadsantiiweydiiyo haddiiba commissionkan aad usoo jeedisan iscasilaan haddii ay iscasili waayaan go-aankaa qaadanaysa muxuu yihi go-aankaanu qaadana waa kaanu ka tashanayna waa